بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسن إذا لهنتي بدا وضيال كسر وهذا ورير ميديا وحين هو رئيس جن كدل الاستاج دونا أما أي نكو إيجي دونا مارنتي شلايا هيد إيو مال النمدي كه الرئيسي با وها ديجان هاست جه دقمدا شلابو إدول ديجان كصومالي ذكر دا عي ويرر عي سو قادين ملليشيا هو بيسن أو كه بيسن جديد كدجال كا مامل كجل مدوك isla markaasina dhibaatooyin u geystay dad shacabaha ku noola tuulo hoos timaada degmadaasi Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida hadaba waxaynu eegi doonaa weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale cidda ay yihiin maleeshiyadkaasi oo marar hore oo badanna dhibaatooyin ka geystay deegaankaasi waxa khadka taleefoonka ku jira mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo aynu dhacdadani ka wareysan doono innagoo eegi doona bal khasaaraha ka dhashay weerarkaasi bahalnimada ah ee maleeshiyaadka ka soo duulay dhanka Soomaaliya ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah oo ku dhaqan deegaanadaasi waxaa ku jira khadka taleefanka Cabdullaahi oo ka mid ah odayaasha deegaanka Shilaabo isla markaasina bal aynu wax ka weydiin doona dhacdadan oo gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi iyadoo weerar bahalnimana ay maleeshiyaadkaasi ka soo duulay dhanka Soomaaliya ay ka geysteen deegaankaasi hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka qoraxay dowlad deegaanka Soomaalida Cabdullaahi waa maqlaysaa Sooma si fiican walaal si fiican wayay bal haddaynu ku horeyno waxaad inooga warantaa weerarkan dadka badan ay ku dhinteen deegaanka uu ka dhacay iyo cidda geysatay walaal waad mahadsan tahay media wardheeraad aad mahadsan tihiin dhammaantiin khaasatan wariyaha iyo wareysanaya guuleed waan ku mahadcelinayaa waqtigaaga iyo maarayn iyo fursad aad siisay hadii walaal aan kusoo dhawaado hawshaasu hawl fool xun ayaa dhacday dhacdo fool xun oo runtii aan xambaarayno oo aad iyo aad u fool xun ayaa ka dhacday shalayto ur cashir iyo soono Caleen arrintaasu maxay ka dhacday meeshaas dhibaato badanna way geysatay oo qaab daran oo dhimashiyo dhaawacba leh dad abaareystan oo biyadhaan oo beenshaas loogu biyshubi jiray oo shacab ah oo maasi ah oo halkaa degana ayaa shalayto weerar lagu soo qaaday runtii aad u fool xun oo tekinika iyo maartay hub culus wata dadkaasu waxa loo rabtay haba yaraatee ma jirto weerarkaana waxaa geystay baan leen hawlaale oo xaqiiqa ayada maamulka galmudug ayaa geystay xuduudda ciidamo ka soo gudbay oo awal way soo gudbi jireen weligood horey way isoo gudbi jireen oo waa la wada ogyahay laakiin hadda waxaa dheeraad ku ahaa tekhnika iyo baabuur shilkayaal ayay wateen abdibilayaal kuwa qoryo saaran yihiin iyo kuwa aan saarneyn labadaba leh marka shalay hawsha cusubayd ee naga yaabisa waxay ahayd in xuduuddii intaas oo kilomitir ay Soomaaliya kasoo gudbaan ciidamo tuutadii iyo baabuurtii tuutaysan wata oo dad maati oo xoolo dhaqasa oo baraagihii biyadhaan shuban haya taayirka baabuurka la mariyay iyo axbada noolna loo adeegsado hawshaasa aad iyo aad nooga tacashasaa way bal markaad fiiriso ama aad ina dul istaajiso qaabka ay wax u dhaceen iyo dadka dhintay tiradooda waanu imanaynaaye bal qaabka ay hawsha u bilaabatay haddaa sharaxaad kooban inaga siiso walaal qaabka waxa u dhaceen meeshan dad deegaan oo deris oo walaalo ahoo wada degan baa jira runtii oo xuduud ku wada jira xuduudda Itoobiya qaybta Soomaalida ka wada degan dadkaas marka halkaa degan qayb ka mid aha waxay jiraan bay soo jiraayeen xuduudda Soomaaliya ku soo jira oo galmudug ka tirsan qayb oo laba dhinacan oo dhinacan ku jira dadka marka meeshaas hor degan ee deegaanka ee xuduudda ku wada jira xagga shabeed wada jira maamulka ka tirsan waligood maartay dad xogaaska olaaday iyo way iskala lahaayeen oo hadda olaal shacab ay iska ahayd nin la dili iyo labi iyo wax saas ay iska ahayd ay u dhibaato weyn marka la gaadho olaadna way iska jirtay runtii waxaa dhihi karnaa dowlad iyo maamul fiican oo waxa yarka xurgufta dhammaystirana ma aynan helin oo runtii aan ku cambaareyno maamulka jira ee maamulka Soomaalida arrintii sida ahayd marka ayadu wax weyn ma ahayn arrintii sida ahayd baa marka waxaa dhacday in ay qoladii xagga ka soo jeeday galmudug ee xagga maamulka turk jirtay inay qoladii kale ee xagga maamulka jirtay inay u yaadheen oo meeshii hadda marka ciidan iyo maartay cid wax kala dhexgasho midna aanay jirin in marka qolihii sidir yarka iyo wax yarka dhex jirjiray ay qeyrga xagga ay qeylo u dirsadeen ina markaasi ay ku yimaadeen tekinika culus iyo todoba baabuur gaarahaya tuutaysan aan cadeymahoodii hayno
yesterday in a front team maamul kuna ugu yahay islaaha Mustafa Akhtar ee baraha bulshada iyo media-hana laga qariyay waxaanu aragnay inuu jeedahay arintaas aan meeshii shalay ku soo siyaaday arintaas aan dhibaatooyinka geysatay dadka shacabka iyo biidhaanka iyo baraagii hayta baraagii way ka dumiyeen shacabkii dumarkii xitaa maqayaa haysta way dhibkii iyo firirkii ba gaaya dhaawacii dhimashadii dad badan way ku dhinteen oo dad shacab ah wax ma haysto oo iska baarisana biyooda la daadacay ayaa walaal marka arintaas waa arin aslan ay hadda waa arin si aan laga jawaabi karin u dhacday aad u qaabtar way bal qaabkee horta weerarku u bilowday dalku wuxuu bilowday markii hore dadkan waligeed way sirriixsan san hore kugu sheegay dad deegaanka wada degan bay ahaayeen marka shalayto ayaa markii hore doraad bay ciidamadu way ahaayeen maxay wadeen hubka dhigis waxa la oo dadka deegaanka ciidanka maamulku inta badan xagga soo kama soo jiraan dadka xagga sheehi jiraan marka dadkii inay ka dhigaan hubkii oo dhaan qori ah ka yarka ah iyo waxay wataan isku difaacayaan iska dhiga la yiri anaga amaankeena suugayna dadkii markii saaquriis kaga dhigaan milishada xaggii ka soo gudbay ayaa niman laba qof oo shacab oo meel joogta wiil yaabiya bay dileen wiilkii aduu midna waa dhintay midna waa dhaawacmay arrintiisa markay u dhacday habeen hore meel dad laga dilay shacabka aminkii markii dhibku dhaco way iska ororodaan oo xoogaa bay isu yimaaday shalo subax kor joogay soo baxay wixii wax dilay aan fiirina yiri iyo nimanka milishaadka dhibka geysta meel fadhiya baa isku dhacay halkaas iska horimaad yar baa ka dhacay meesha waxba ku kala gaadhay halka markii dhaawac iyo la kala qaatay wixii kala gaadhay dib baa loo kala noqday si caadadu ahayd awal baa u kala noqon jireen ciid markii soo kala dhaxa gashay runtii fargelin ku samaysay meesha amnigeedu sugaysay ma jirin oo ismaamulka tirsan markii intaasoo dhacday shacabkii dib bay iskaga noqdeen shacabkoodii oon kale isrixdhiixi jireen bay u haysteen markii meydkii wixii xabaalan hayaan ee meeshii biyo shubka iyo baraagtoodii ay joogaana duhurkii weerar lama filaan oo aad waxeeradaysan oo ciidanka soo weeraray oo tuutaysan markuu soo weeraray markaa meeshaas maxay moodeen markaa ciidankii tuutadii wixii ciidamadii new booliska ee wadanka soo hayay ammaanka sii moodeen shacabkii markaa way ciidan maxay dad iska hadhay dhibaataysan baheen xoogaa shacabkii yara way ruqaansan meesha maxay sidan waxaan waa ciidamadii new ismaa ee ammaanka soo hayay markaasaa habadii lala dhacay oo la fiigsaday oo la laayay markaasay ku baraarugeen waxaanu inoo kala yahay wixii tabartooda markaasay haaban kareen habteen qorshihii markaasaas oo dhibaato badan ku gaadhay ilaa shan qof dad baa meesha ku dhintay dadna waa ku dhaawacmay arrintiisa ilaa gabadhii way sii socotay oo asarkii technical ku soo siiyaaday markii hore wax fowdaa geedaha ku haystay hawshaasoo markaa walaal gabalka xalay ka dhacay maydkii iyo dhimashadii iyo dhaawacii labadaba xalayto meeshii baa ciidamadii cabdibilayaashii xalay dul fadhiyay oo ciidanka galmudug ee soo galay baa meesha xalay gacanta ku hayay ku baryay xalay marka deegaanka lagu dagaalamayo waa gudaha deegaanka soomaalida magaciisa ma noo sheegi kartaa maxaa geedan walaal waan kuu sheegi karaa walaal waa Caleen meel u muuqato la yihahdo qurcashir baa la yihahdo baraa ku taalo fadhi garaadla duleedkiisa weeye oo dhinacaan kaga aadan koonfurta waaya tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca maxaan ka ognahay wallahi walaal dhimashadu waa badan tahay dadka dhimashada kor u dhaafayo waa dhimashadu way gaadhay dhaawacuna waa dad un adigana badan oo isna 20 gaadhay waa dhan ciidankii deegaanka soomaalida deegaanadaas ku sugnaa xaggee iyagu jireen wallahi meelay jiraan kolley maxaa ku baahan in la weydiiyo maamulkaas in la weydiiyo ku fiican tahay sababtoo mas-uuliyadda dadkan waxaa qaatay dowladda qaatay iyo maamulkaasaa qaatay shacabkan ayaga ka mas-uulaha in shacabkay ka mas-uulka hayaan marka ay dowlad kale intay usoo gudubto ay layso maxay la tahay dadkii mas-uuliyadda qaaday baa su-aasha ku haboon laakiin dadkaas samaysa loo galay cid dhex joogta iyo cidka arisimina ma jiro markay dhinteen xalay dhibaatadaas ku dhacday bay yimaadaan siiso mid wadayaal baa dhahay marka xalay dhibka dhacay bay yimaadeen qorshe maana waxaan dhihirnaa isog baan waxaana waa connections ku xidhan ayaan dhihi karnaa annagu hadda runteeda deegaankana way baabuurtii technicada ah iyo ciidankii dhanka soomaaliya ka soo galay deegaankaasi ee dadka ku laayay weli miyay ku sugan yihiin mise way ka laabteen saaka xalayto markii 4 saac la marhayaa waxaa yimaaday Caleen ciidamo qabaallo oo Shilaabo ka yimaaday oo new ah marka meelihii xalay ayaga laftood ma gudbin saaka sanaadii markii ahayd waagii saas waagberigii ee qolihii milishaadka ee xutub hubaysanaa ee meydka ku fadhiyay meesha ka baxeen oo xuduuday dib ugu noqdeen markaasay kuwa nuyuguna meesha ku soo baxeen oo soo aadeen oo meydkii iyo wixii liyay meesha laga guuro marka dib bay usoo sikadeen xuduuday dib ugu soo galeen ciidamadii saaka inay soo baxeen cid ka baxaysay cid u tagtay midna ma jirin ayaa dan looga soo baxay waay maamulka deegaanka soomaalidu ilaa hadda ma ka hadlay wax mas-uuliyiin gobolka qoraxay ama deegaanka soomaalida ah oo aagaasi gaadhayse ma jiraa marka laga yimaado ciidanka liyo booliiska
maya id ka hadashay inaan hadalno oo hadda anagu aan ka hadalno waxyaal nuu keenay waxay tahay hadii mas'uuliyadda dadka ilaahay ay ka hadlaan de shacabku ma ba hadleen marka anaga markii shacabkii mas'uuliyadii dadka xilka u hayay ee amniga suuga hayay markii mas'uuliyadoodii qaadan waayeen ee dibkii ayana ka hadleen soona fargelinin inaan ka hadalno anaga inuu kaliftay waana sababta aan anagu kula soo xiriirnay saadarteed marka dadkaas ay ka yimaaday oo meeshii saaka meedka laga qaaday yimaadeen mooyaan cid horay uga hadashay ma jirto cid dib uga hadashay ma jirto wax soo fargeliyay oo meesha yimaaday oo dadka dhibaatadan ee shacabkii uga tacsiyay ama ka hadlayna ma jirto way ugu dambeyntii muxuu yahay baaqa aad dirayso arrimahan ku aadan baaqaan dirahay laba qaybood weeyaan mid waxaan u dirhayaa dawladda dawladda federaalka dawladda dhexe ee abi axmed ugu sareeyo iyo wasaaradda arrimaha amniga heer deegaan iyo heer gobol iyo heer maarta kale ee federaal inta waan u dirayaa waxaan leeyahay waddankan idinka mas'uul ka ah qofkii waddankan loo igmaday iyo mas'uulkii loo dhiibay iyo mas'uuliyiinta loo dhiibay intaba haday ku guuldareysteen in ay wad amnigiisa soo fargeliyaan oo hawshaas ee dawladda dhexe waa xuduudaheeda ay mas'uulka ka tahay dadkii ay u dhiibeen oo xirsaareen way ku fashilmeen maalayaan hay inay soo fargeliyaan oo wixii ka dhacay wax ka sii daran baa ka dhici kara hawshaas ay si dhow ula socdaan oo qoliyaha amniga ayna lala xisaabtamo iyaguna ay xil iska saaraan oo dhibkan iyo xuduudan ayaga ka mas'uul ah qodan iyaguna xil iska saaraan cagta iyo inta ka hooseysa amniga iyo maamulka labaduba inta qoliyahaas aan fari lahaa inta kale waxaan farahayaa dadkan deegaanka nala xuduuda galmudug dadkan galmudug dadkan dariska dalku waa deeqaa laba xuduud baan la kala leeyahay dadka xuduud baa ka dhaxaysa dadka xuduudda kasoo gudbahaya ee imaanaya ee xuduudda kale wax ku jiray waxaan leeyahay ee hawshaas ka digtoonaada in lama eka in mana cutunto arrintaasu inaad xuduud ka gudubtaan oo xuduuddada shacab aad kusoo leeshaan hadda ma bilaabno shantiin inay isku habeenka la dilay baa kow ka ahayd maleeshiyaadkii ka gudbay xuduudda inay dileen oo dib u soo noqdeen haddana tikinaka ay maraysa hawshu marka waxaan leeyahay hawshaasu qoys bay ku dhacaysaa yar oo jeesa waxa geysan ayagana waa qabiil dhan baa geysanaya magaca maamul iyo magaca maarta qabiil intaba leh oo shaati dowladeed qaba arrintaas waxaan leeyahay layskaga harimahayo xuduudda layskugu imaa haddaad soo gudubteen waa laydin soo gudba gudba idinkana wixii ka dhacana bari mas-uuliyaddeed idinka qaadan doona arrintaas ka tanaasula oo shacabkan wada degan ha isku khadhaadaynin ee idinku xuduuddiina ku ekaanaan leh way aada baad umahadsantahay cabdullaahi waa kaaga mahadcelinaynaa waraysigaaga iyo xiriirka aad inala soo samaysayba daawadayaal intaasi ayaan jeclahay in aynu kusoo gebagabayno wixii arrimahani kasoo kordhana waxaynu ku fiirin doonaa wararkeenna dambe haddii uu ilaahay qadaro waxaanan ka tacsiyeynaynaa dhammaan dhibaatada kasoo gaadhay dadka shacabka ah ee dhibaatadaasi loogu geystay aaggaasi intii dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacana ilaahay ha u boogadayo intaasi ka horeysana waxaan idinkaga sii tegaynaa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته